السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حين كسي سعندونا تحنيهيني حيساها لها إيه هلقنكي دراويشيد يبل هادا إنجريزكا يدراويش وحي كالقبصدي وديوانكي تاريخيد إيه سؤرورييي الله أون حريستي أو جامع عمر عيسي وآنو كلبردنا ودبالانيني إنه أو قصدا ستحانا أه ودني دقالذي إسكو حيكي إيه دحمري دراويش يعلكي إنجريزكو هو قامني قيبتن قيبتي كوهريسي وحاين سو عرقني دقالكي عسلا إيه لغو خوبتي إيه كدعي ديغانك عقارويني أما قمبرو كاسي أول لغو جبيي إنجريزكا أهانا دقالكي لغو أقونسدي أود دراويشيد إيه حتى إنجريزكو قري بل هذا ميدكا ميدا قيسويين كاللايابكالي إيه دقال كاسي كدشي أينو إيغنو واقصا أي أدكتهاي إلا الرميستا هدي آن الرميسانا كلي موچينيسا dirba xadi labada dhinac ba soo gaadhay iyo khasaarihii halkaasii ka dhashay aw jaama umar ciise waxa uu qaybtan iwaankeeda ula baxay sheeko la yaab leh waxaanu yiri sheekooyinka cagaar weyne ee la yaab kale waxa ugu daran midan uu wariyay allah u naxariistay maxamed haaji xuseen oo kamid ahaa gudidi markii dambe af soomaaligana wax ka qortay wuxuu noo sheegay ayuu yiri sheeko la yaab leh marhumba misawaben wuxuu yiri dagaalkii cagaar weyne markii uu dhacay waxaan ahaa kuray yar waxaanan u deganeyn meesha la yiraahdo faaf oo degmada qabri dahare ka tirsan xerada geelayaga reerteeda dambe meel u dhow waxa ku yiil geed weyn oo qurac ah oo hadac kaasi oo ugu xani u taalay gorgor weyn sidii loo joogay ayaa gorgorkii la waayay dhowr maalmood aabahay ayaa waxa uu yidhi war gorgorkii geedkan fadhiyay jiray xageebu u kacay ayaamahan lama arkine wuxuu maqnaadaba gorgorkii dhowr maalmood kadib iyadoo guriga reertiisii la fadhiyo ayaa gorgorkii soo muuqday aabahay iyo rag kale ayaa kolkaas isweydiyay meesha uu ku maqnaa intii hadalkii la hayay ayuu geedkii ugu xanta u taalay ee quraca ahaa ee weynaa ku soo degay halkaasi oo ay laantii uu ku joogsaday isla markiiba la jabtay si aan ahayn caadadiisii hore kadibna dhulkii ayuu ku soo habsaday oo uu ku soo dhacay kana kici kari waayay markaasay ragii yidhaahdeen war culays ku soo kordhay aawadiis ayay laantii ula jabtay gorgorka dooxa balaadhe eega waxa ku soo kordhay nin la oran jiray maxamuud guray ayaa gorgorkii dooxay waxana calooshiisii laga soo saaray in ka badan 500 oo xiniyood oo rag ah inta dhabanada la qabsaday ayaa la iswada eegay oo waxa la yiri war maanta geeyiga Soomaaliyeed wax weyn baa ka dhacay oo aan hore loo arkine bal aan warka doono oo aan warka dhowrno laba maalmood hadii la joogay ayaa warkii noo yimid oo nala soo gaarsiiyey oo nala soo sheegay in daraawiish iyo ciidamadii Ingiriis ay isku birjabeen oo cagaar weyna dagaal ba aanay ka dhacay sheekadaasi waxay ina tusinaysaa guuldarada goobtaas ka dhacday iyo wixii rag haadka loo guglay bal waxa la yaab leh hadii uu gorgor kaliye sidaas meedkii uga dhargay inkastoo sheekadu maskaxda ka fogtahay maxaad moodaa haddana oo aad u malaynaysaa dugaagii iyo haadkii kale iyo raqdi ay ka qaadeen saamigooda Ingiriisku marka uu dagaal daraawiisheed uu u baxayo wuxuu tumi jiray tanag iyo waxyaabaha dadka in wax jiraan lagu ogeysiiyo waxa la oran jiray soo baxa daraawish baa lagu duulayay cadaan hindi yamyam iyo suudaan dagaalihan ah ayaa diyaar ah soo baxa ayaa la oran jiray daraawish aad geel ka soo heshaane soo baxa daraawishi tabar ma lehe fardahoodu ruqo weeye oo weerar iyo raacdo toona ma geli karaane soo baxa weerarka aan aadne rasaasna ma haystaane soo baxa nin waliba xirmu geed ayuu soo heli doonaaye soo baxa intaas ayaa la oran jiray marka loo garaaco tanaga iyo wixii kale shanqar sameynaya ee lagu ogeysiinayo dadka dagaalka nin magaciisa la oran jiray qaaje maxamed ciise oo lagu naaneysi jiray qaaje balas ayaa hadalladaasi hodeen oo rinmooday oo inta uu rinmooday ku darmay ciidankii ingiriisku goobtii cagaar weyne u dumay ama u soo diyaarinay ninkaasi waxa uu ka mid ahaa ragii yaraa oo caradii iyo warmihii daraawiisheed ka nabad galay markuu reerkiisii nabad tagay ayuu mariyay geeraarkan isagoo eebbe weyne mahad u naqaya mar haddii naftiisii ka badbaaday Ingiriiskana waxa uu ku haaraamay raguu dama cabaas geliyay oo beenta ku hoday waxaanu qaaji yiri raanraadkii hawsha kama raali ahayne rag baas bay damciyay rabbina way la iraaday geel baan raadi lahaa waxbayaan ribaydiisiyo ratigii reereeyo ramagiisa kaxayne kul haddaan rubadayda reerihii nabadgeeyey rabbiya umahadda hindiga ridi doona suudaanta rugi doonta yamyamkan rijirjiirsan ragcad baynu u ogeyn oo reedhi baynu ahaan ruqa weeyi farduhu rasaastoodu ma fiicna rabbigay talin maayo rugtoodaynu galnaa nimba reer ha kaxaysto
سو وحي نهر رو رايي رقي اي قرانسيو روغي غالا ذا ماها غيرار كاسي وحو انا توسيا مرق عدن كيهي سيدي عيدا مذي انجريسك عقار ويني لوغا قول رونا ذي اما هو ذي قبين اقو بينو ذي هنديا سودانتا ايا يميم وا امذيه بريغاس انجريسكو دللكو ذي قميسين ايي ونا اصو ارصدي دقالكي دراويشتا حاجي سالح قوليد او كمد اها علماء ذا واوين او بقر عسمان لفرد ذا حق الدين تنا كلتاليسا وحل قوري ان او يلي سيدان دقالكي عقار ويني مركي او دعاي ايا سيد محمد بقر كوراق اصو دري ورقدا هذا الذي كقرنا وحا كمد اها قتلنا الابيض 600 وجعلنا الباقين كالفراش المبثوث ومعنيه دو يهي عيدان كي قال ذا وحانو كدلني لح بقل يحوغا انتي كلنا وحانو كدقني كورن كورو لكل فردي اوكلا دقال كاسي وحاو كورد ما ذي قول لين عدراويش تا اسوهيتي يه قول درو يه قعم مرن او دين ع انجريس كا اسوهيتي او اي كلاسو اللابتين دقال كاسي عقار ويني اما قنبرو وحاة جرا قسيدوين عربي اه او سيدكو قوبتاس كمريي يه ولي بقبايا كلا او تاريخ ذا قلي وحانو نغضي دقال كاسي عقار ويني mid kamid ah dagaaladii ugu horeeyay ee ingiriiska lagu jabiyay markii hadaba dagaalkaasi uu halkaasii ku soo dhamaaday waa dagaalka cagaar weyn ee waxa ay noqotay arin la yaab leh oo ingiriisku qaadan wayay gudo iyo dibadbana isaga qeyshaday isaga oo mar walba ku qeylinayay ciidamadii uu maamulayay iyo cidii isaga hoos imanaysayba in uu aad uga xun yahay dibka ka soo gaari dagaalkaasi waxaanay mar walba ku goodiyeen in ay daraawish ku rogaal celin doonaan oo ay baabi in doonaan balse arintaasii marnaba ma suurta gelin saaxiibayaal qisadan la yaab kale ee ku saabsan gorgorka inkasta oo sida uu sheegay qoraaga diiwaankani ay tahay arin aqliga ka fog haddana waxa uu loo qaadan karaa in ay tahay sida haadkii iyo gorgorkii waqtigaasi goobta ka agdhawaa ay uga dhargeen hilbihii ragii ku leeday dagaalkaasi labada dhinacba ha ka soo jeedeen gaar ahaan dhinacii ingiriiska oo tirada ugu badan lagaga laayay dagaalkaasi